caafimaad. Waxaa markale dadkeena ku soo labakacday xanuunka COVID-19 sidaasi daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda, xilaaf xilka ama face maski. Ololaha ka hortegidda caabuqa dunida gilgilay ee COVID-19 ayaa ka soconaya Jowhar, waxaana dadka loogu yeerayaa inay hubiyaan xaaladooda caafimaad. Haddii ay isaga shakiyaanna ay booqdaan xarunta gooni u yeelidda dadka uu haleelay cudurkan. Halkan waa xarunta gooni u yeelka dadka caabuqa COVID-19 ee Jowhar. Inkasta oo ay qalabaysan tahay, haddana adeegyadii aasaasiga ahaa uma dhamma, waase meel lagu hayn karo dadka uu soo rito xanuunka COVID-19. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guul siiyo. Sida la socotaanba, kani waa Ismaaciil Qaasim, sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle. Waxa uu ugu yeerayaa reer Jowhar inay ka digtoonaadaan xanuunkan haddii ay wax isku arkaanna ay tagaan xarunta gooni u yeelka. Marka waxaan leenahay dadka reer Jowhar, markii ay calaamadaas ku arkaan inay soo weydiiyaan cidda ehelkooga ah oo markaas hawshaas u faran dhuudhuuban. Waxaa loogu talagalay inay soo wargeliyaan wasaaradda. Markaas waxay kartaa ama yeeli kartaa inay soo qaado qofkii ay keento meeha xaruntan oo lagu karantiilo, si qof kaleento cudurkii u gaarin iyo eheladii iyo qaraabadii. Waxaan leenahay haddii aad isku aragtaa cudurkaas, in aad si degdeg aad ku timaadaan xarumaha caafimaadka si laaga hortago cudurka. Dhakhaatiirta waxay sheegeen cudurkaas inuu yahay cudur aan daawo lahayn, ka hortag maguma ahayn. Meeshaan waxaa loogu talagalay dad cudurkaas soo ritay in la keeno lagu baxnaaniyo. Haddii ay caafimaad ahna xaafadooda iyo waxaas lagu celiyo, haddii ay intaahna meeshii loogu talagalay qabrigooda la geeyo. Marka waxaan leeyahay dadka reer Jowhar, ha ku buraarugaano habeenka, dhalinyarada, odayaasha, aqoonyahanka siyaasiyiinta, in wacdigelin la sameeyo meel kastoo la joogo. Wacyigelintaas dadka lagu buraarujiyo. Haddii aniga baadi caafimaadkan anigana waxaan ku dadaalaynahay oo wasaaraddii caafimaadka aan nahay, dadka inaan ku buraarujino maalin kastaba aan niraahdo war afka la xirto, gacmaha la dhaqo, dadka laga dhaqaaqo, taas ayaan ku buraarujinaa hadduu al yiraahdo. Dhinaca kale, Ismaaciil Kabuuli, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, ayaa ugu baaqay culimaa-uddiinka inay qabtaan qur'aan akhris iyo ducooyin alle looga magangelayo cudurkan iyo halistiisa. Diinka Hirshabelle, khaasatan kuwa reer Jowhar, waxaan leeyahay masaajidada, guryaha, meel kastaba in lagu akhriyo qur'aanka. Qur'aankaas waa daawo, ka hortag wax walba asaga wax aan daawo lahayn malaha. Sida aayaddii dhahaysay, wa in yamsaska allaha bilurin falaa kaashifa lahu, hadduu lur ilaah kuu keeno asaga ayaa kaa qaadi kara, cid kaloo kaa qaadi karta malaha. Bini aadamka wuxuu leeyahay tacaal iyo intay dadaal ka badan ma aha. Dadaalkaasna hadda waa sida hadda aad arkaysano aan sameeyo hayno. COVID-19 waxa uu dunida ku noqday aafo aan dabaqabad lahayn, waxaase laysku raacay in ka hortag looga ammaan heli karo. Inkasta oo dadka Soomaaliyeed badankood ayan qabin baraarug la xiriira halista cudurkan. Cumar Guux, Raadiyaha UTV-ga City, Jowhar.